qaraxan oo noociisa lagu sheegay inuu ahaa mid kamiinada ayaa ka dhacay gudaha degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose, waxaana wararku ay sheegayaan inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo intiisa ugu badani ay gaadhay dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa halka ay wax ka dhaceen. Qaar ka mid a goobjoogayaasha ku sugan degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa lala beegsaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada afgooye xuseen jibriil xilli uu gelayay gurigiisa oo ku yaala wadada u dhaxaysa suuqa jaadka iyo saldhigga degmada afgooye. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in qaraxu ay ku dhaawacmeen guddoomiye ku-xigeenka lala beegsaday iyo sidoo kale wiil dhallinyaro ah oo la socday, kuwaasoo dhaawacooda loo qaaday isbitaalka guud ee degmada. ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa daqiiqada kadib tegay halka uu qaraxu ka dhacay, kuwaasoo sameeyey baadhitaano la xiriira inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey qaraxa, walow ilaaya hadda aysan jirin waxa ay soo bandhigeen. Qaraxa maanta ka dhacay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli habeennimadii xalay ah, xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin isla gudaha degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose, waxaana degmadani ay ka mid tahay tirada dhowr meel oo inta badan dagaalo iyo waxyaabo kale ay ku dhex maraan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Idaar Osmaagane, wararka laantaabka Soomaaliga ah ee CBA TV Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.